Wasiirka wasaaradda Beeraha Puntland ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba aysan imaan karin dhirta ama abuurka dhirta laga keeno wadamada dibadda kuwaas oo lagu soo wargelin wasaaradda Beeraha ee Puntland. Bushra Cabdulli Garaasi ayaa warbixin nooga diyaarisay arrintaas. Tababarkan ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland u qabatay qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda ah iyo dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga beeraha ayaa ujeedkiisu ahaa in beeraleyda la baro siyaasadaha beeraha si ay wax uga ogaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa ku waajibay. Dhinaca kale waxaa la bari doonaa sidii ay u soo saari lahaayeen dalag caafimaad qaba. Maxamed Warsame Saalax, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, ayaa ka warbixiyay ujeedka guud shirkan iyo waxyaabaha lagu baran doono inta uu socdo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta halka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada waxaa ka furmay shir quseeya laba arrimood oo ah siyaasadaha dulinka iyo tababar la xiriira sidii wax weeye qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo guud ahaan bahda ku aftirsata beeraha sida dadka abuurka ka qanacsada oo keena abuurka tababar quseeya oo la siinayay. Waxaan uga yimi xagga federaalka wasaaradda beeraha federaalka tiim ka socda iyo stack oo Macow Dr. Macow ka socday ama Smith oo tiim ka socday mashruucan oo EU-du ay bixinayso oo ah mashruuc runtii faa'iido weyn u leh guud ahaan beeraleyda Puntland. Mid ka mid ah iskaashatada beeraleyda oo ku hadlayay magaca beeraleyda ayaa soo dhaweeyay go'aankii wasiirku ka soo saaray abuurka beeraha ee ahaa in aan la keeni karin wax abuura oo aysan ogeyn wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda beeraha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo maanta kaga dhawaaqay go'aan lagama maarmaana, go'aankaas oo ah inaan la keeni karin series aan dowladdu hubin oo soo marin wasaaradda ay khusayso, arintaas oo u kuurgalay, arintaas aad baan u soo dhaweyneynaa. Series-kaasi wuxuu nagu keenay annaga dhibaato fara badan. Haddaanu lahay dadkii beeraleyda ee gacanta ku hayay dalagga, hanaloo keenay siirar aanu beernay oo tabaruc badan loogu keenay. Markaanu beernay waxaa ka soo baxay caaryo, iyagu caaryo leh, waxaa ku jiray caws, waxaa ku jiray dalagyo, waxay keeneen iyagu caaro saa ugu xiran tahay oo caaryo leh. Markay soo baxeen dhulka yimaadeen, waxaan u qaadanay waxaasi waxyaabaha dhulka aafeynaya inay yihiin. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo shirka si rasmi ah u daafuray, ayaa soo dhaweeyay martida ka socotay wasaaradda deegaanka beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale beeraleyda iskaashatada ah ee lagu casuumay shirkan. Intaa kadib wasiirka ayaa go'aan ka soo saaray dadka abuurka ka keena dalka dibaddiisa, kaasoo uu sheegay in aan la keeni karin ilaa ogolaansho laga helo wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland. Muhiimadda maanta aan isugu dhimid waxa weeyaan barnaamijkan ama aynu maanta baranayno waxa weeyaan in la dejiyo xeer hoosaadka iyo aqoonta loo leeyahay bacriminta iyo isticmaalka nafaqada beeraha, in aqoon loo leeyahay oo qofka beeraleyda ah ama qofka ka shaqeynaya beeraha waa inuu aqoon u leeyahay ama uu yaqaano xeerarka ama nidaamka loo yeedo bacriminta iyo nafaqada ciidda. Kaas ayaa beyska u yahay maanta in halka labad cisho beeraleyda iyo aqoonyahanada iyo dhalinyaradaba lagu lafaguro oo laisla eego bal adduunku sida uu isticmaalo si aynu aynu beerahayna markaynu nafaqada ama bacriminta ku sameynayno inaynu garanno. Maanta ka gudbiyo warqadda ka soo saaro wasaaradda deegaanka iyo beeruhu, waxaan soo saaraynaa oo aan soo saaraynaa inaan Puntland la keeni karin series aan la hor ka hor aan la eegin dhiimaha iyo tayada uu leeyahay inuu isu leeyahay. In kale warqadana waa soo saaraynaa, biidiyana waa u gudbinayaa Puntland beeraleyda iyo dadka ka ganacsada iyo dowladda iyo cid walba, waxaan u gelaynaa
wasaaradda beeruhu inay mamnuucday wax dalaga wax siiris ah in la keeno wadanka dalka Puntland ama deegaanka Puntland ilaa ay warqad ka helaan wasaaradda si ay siirkaas u noqdo mid caafimaad qaba oo beeraha lagu isticmaali karo. Mushra Garaasi, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.